laba boqol iyo konton arday oo ka baxday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safana ayaa maanta xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen waalidiinta ardaydaasi, maamulka sare ee jaamacadda Safana, iyo xubno ka socday Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Ardayda qaar ka mid ah ayaa cabiray dareenkooda farxadeed mar haddii ay heerka koowaad ee jaamacadda dhinac iska dhigeen. Wax badan waan ku hamiyey, waa ku taamay, alxamdulilah. Markaan hooyo noqday ayay ii suurto gashay inaan ardayga jaamacadda ka qalinjibinayso noqdo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkay, hooyaday macaan, iyadoo waayeela go'aansatay inay ilmaha xaggooda iga caawiso. Salaam kadib, waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa dhammaan macallimiinteedii qiimaha ee qaayaha lahayd oo 3 sano ama 4 sano wax ina soo barayeen. Anigoo aan u mahadcelinayo dhammaantoodaba oo aan midna aanu kala eexan doonin. Midda kale, ardayda qiimaha ee qaayaha lahayd halkan ka qalin jebinaya oo aan u hadlayaa magacooda iyo magacaygaba, waxaan leeyahay ardayayaal sii dadaala. Farxad ii ah inaan ka mid ahay horta ardayda ka baxay kulliyadda siyaasadda, gaar ahaan department-kaygu uu yahay International Relationship and Diplomacy, xiriirka caalamiga iyo safiirnimo. Si gaar ah haddii xitaa ay samaano, waxaa sharaf ii ah gabadhii keliya ee ka qalin jibisay dufcadda sanadkan inaan ahay inta kale waaweyn. Barre Sheikh Cabdullaahi Bangaladesh oo ka socday Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo ka hadlay xafladda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay kordhiyaan aqoontooda afka hooyo. Dhalinyarada marka oo walaalaha ah oo waxbartay ee jaamacadaha ee guryaha jooga, wax kale ma aha shaqada ku darsadeeno inay guryaha inay afka guryaha ka dhigaan. Kuwa la dhashay walaalaha dhaleen guryaha lagu soo cesho, aqoonta lagu soo cesho. Haddii kale waxaa imaanaysa sidii qolyihii qurba joogta ilmahood inaan noqono oo u dhahayo hooyo caano ma taashaa. Markaasaa wiilkii baa ku qoslay oo isaga isdhahaya gabadhaad xoogaa ka af Soomaali baan daa gosay, adiga qalada ku hadashay caano ma yaashaade. Isagaa baa saas uga saxsan. Marka waxaan rabaa marka fariintan uga faa'iidaysto anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, way idin furan tahay afka cilmi baaris afka Soomaaliga waxa ugu qanisan waayo. Gudoomiyaha jaamacadda Safana Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo gunaanadkii xafladda ka hadlay ayaa ku bogaadiyay ardayda qalin jib bedelatay dadaalkii ay soo sameeyeen sanadihii ay ku guda jireen waxbarashada. Anaga waxaan siinay furayaal ka warrama maanta magaalada Muqdisho, haddii lagu siiyo dhammaan guryaha iyo qolal ku yaala furayaashooda haddii lagu dhiibo oo lagu yidhaha furayaashan gudoon, waxaa magaalada furayaasheedii kulli xagee la aadaysaa? Guri aan la aad ma garanaysaa? Maxaa ku qasbantaa marka inaan rafaadsoo maaha? Marba gurigan ku fiiri, mar qolkan ku fiiri, saa u raadinaysa. Marka dambe waxaad heli doontaa qolkan furiisi, haddana qolkan furiisi, haddana qolkan furiisi. Qiyaas marka marka horaa wax baratay mise haddaa wax baratay? Xaqiiqa waxaad barateen si wax loo barto. Waxaad kula daarmaa hadda idin funanteen wax barataane hadda waxa la barto. Ugu dambeyntii xafladda ayaa lagu soo gunaanaday shahaado guddoonsiin, sawirgelid iyo jawi farxadeed. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.